kulan kaano ay isugu yimaadeen gudiga nabadgelyada ee gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxa asagana goobjo ka ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga general bashir abdi maxamed kulankani ayaa waxa aad looga falan qooday dhinaca amniga guud ahaan xaaladda amniga ee gobolka Mudug iyo sidii ay u sii loo sii xoojin lahaa guud ahaan ba amniga gobolka Mudug kulankani oo aad ay mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga ee heer gobol iyo heer degmo ay si weyn uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta dawladda Puntland warbixin ka siiyay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladeef Muusan Wariire ee wuxuu ahaa shirkeenii amniga oo asbuuclaha ahaa ayaanu maanta ku qabsanay magaalada Gaalkacyood oo maanta ay tahay September 12kii 2022 een arinta la rabo in laga hadlo aan maanta ka hadlay waxa weeye saddex degmo afar degmo oo kamid ah gobolka Mudug ayaan ka hadlay degmada Gaalkacyo degmada Galdogob degmada Saaxo iyo degmada Bursaalax waxaanu qorsheynay gudi kormeer u aada saddexda degmo oo Gaalkacyo maahan Galdogob iyo Saaxo iyo Bursaalax oo arrimo caqabadaad ah oo amniga caqabada ku ah ka jira inay soo xaliyaan aan rabno oo isugu jira dawladda iyo dhaqanka degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa iyadana in amnigeedii la dardar geliyo waxyaalaha laga hadlay oo la rabo in wax laga qabto waxaa ka mid ah kow xaafadihii amnigoodii in dib loo dardar geliyo oo leerarkii iyo luuqyadii xiritaankoodii iyo la sameeyo oo dadku nin walba gurigiisa hortiisa ay uu layr ka dhigo si amniga u sii fiicnaado oo mugdiga iyo meelaha mugdiga looga baxo aanay haddii dhumasho iyo wax jiraan amni xumo ay ka iman karto amniga magaalada hadda waa boqolkiiba boqol baa la oran karaa xumaatadii oo dhan waa suushay argagixisadii magaalada Gaalkacyood waa dhici kartaa in dhumasho yaro aan inda fiican lahayn ku dhex jirto aan dabana socono laakiin ma jirto amni xumo hadda Gaalkacyo ka jirta waa nabad dadku waaga u baryaysay u soconayaan maalinta ay joogaan maalinteeda kale labada maalmood baa dadku soo jeeday meherado furan isgaara hoteelada waa buuxaan dhismuhu waa ku sii batay magaalada ganacsigii waa kordhay amniga aad iyo aad buu u fiican yahay boqolkiiba boqol weeye waxaan rabnaa marka roondadii in la xoojiyo la sameyn jiray amniga lagu sameyn jiray iyo howlgalladii in aad loo sii laba jibaaro waxaa mamnuuc ah oo aan mamnuucnay maanta dadkan aan u sheegaynaa ciddii godka ku soo dhacdana ayaan cafis lahayn qori in magaalada lala dhex maro qori iyo baskoolad midna magaalada lala dhex mari karo ninkii isku day inuu qorigiisa magaalada la soo dhex maro qorigana waa laga qaadayaa dibna loogu soo celin mayo isagana waa la xirayaa hadhow odagii nabadoonaho qori baa wiil laga qaatay igu iman doono haddeer bahay soo aadi ciidamadu waxay amran yihiin qoriga inay ka qaataan istoorka dawladda lagu xareeyo qorigaas oo dib ugu laaban qofkii laga qaaday qori magaalada lama dhex mari karo baskoolad magaalada lama dhex mari karo dadka shacabka waxaa la rabaa qoryihiina aad haysataan guryaha ku haysta baskooladiina guryaha ku haysta magaalada haddii amni noqotay oo kharbaaniintii al-shabaab iyo argagixisadii laga qabtay oo qaarna sharciga la waafajiyey oo meelihii ay ku habboonaayeen la geeyey oo aakhara loo diray qaarna ay xabsiyada kugu jiraan oo maxkamadihii iyo ay sugahayaan qaarna xukumayhiin maxkamadaha xabsiga kugu jiraan yaad baskooladii qoriga u wadataa ma foolxumada magaaladaad rabtaa magaalo qoriga lagu dhex wataa magaalo foolxuma amni kama jire ma arki karo qori magaalo lagu dhex wato baskoolad lagu watana ma arki karo ninkii laga qaadayna loo soo celin miyo waa inaad qaadataan warkaa been ma noqonayo ka laaban mayno nooguma iman kartaan qofkana waa la xirayaa weliba maxkamad baa la geynayaa sababta wuxuu jabiyey awaamiirta amniga waxaanu aqoonsanaynaa qof alla qofkii amniga meel ka dhac wax ku asameeya inuu argagixisadii u yahay koobi annaga hadda argagixisada waa ka adkaanay laakiin koobiga baa la dagaalamaynaa qofkii qori magaalada la soo mara ama wax quseeya wixii shabaabka ay waddankan ka sameyn jireen raad la leh sameeya waxaanu la macaamilaynaa sidii argagixisada loola macaamil jiray waxaa soo haray waxaa jira ciidamada taraawishta booliiska iyo asluubta dhammaan askari aan howlgal ku jirin oo qori magaalada la mari karaa ma jiro askariga magaalada qori la dhex mari karaa waa inuu yahay askari howlgal ku jira oo la og yahay
saacad la diray iyo nuqta uu ka tirsan yahay iyo meesha uu ku aaday yahay waxa loo yeeray rikoor ay tahay askariga kala la arkay soo qor magaalada dhaxmaraya wuxuu maraya sharciiga oo mara qofka shacabka wali wuxuu dheeraanaya tuutaha laga siibaya liiska ciidankana waa laga saaraya waa go'aan aanu maanta gaaray oo aan la ognahay dawladdeedana aan go'aan aan la ognahay waxaan rabnaa dadku inay awaamirta dawladdu u gaasamaan cidii isku dayda inta dawladdu inay inta amarkeeda jabiso ay gacan taag taag sameeyso ciidamadu waxay amray yihiin inay waajibaadkooda ka gutaan qofna ma rabno magaalada tan amni weeye dadku waa fiican yihiin nabad baa la helay diaspora diba soo noqotay maxaan ku iraahdaa baladkii waa wuxuu noqday dadkii nolol bay u soo laabatay isbartiimada baa loo furay ciyaarihii baa bilaabanaya waxaan rabnaa nolosha iyo wanaaga dadka arqalada ku ah inaan ka qabanno dadka u sheegayna waa idu ku celinayna wixii arqalada noocaas la yimaada ama arqalad amni ku saabsan la yimaada liiska argagixisada inoo galaya sida argagixisada loo macaamilo loo macaamilayna xabsiga argagixisadana waa ku xireyna Qur'aan Maxamed Cabdi warbaahinta dawladda Puntland gaalka